بسم الله الرحمن الرحيم. هل تروحان آدي آدقون مهد علنا يا إذا مدن السوكار يا كرمتك وحان قضب الدرا يا تذكن هرقيسي برعاء مربو وحصورنا يا مر ورنا يا أرقك حسا نلطق على مسا مرنا لي وحان نلطق على مسا بدلا هرتا بدلا نايدي نمطق على مسا ولا لا يويان تارود يهرتي ان انتو بو نو غرمانيان قرب كيغنا مرول بو تاغيين وحان شيغيا ان ارغغخيسدا ان اسنم هورتا ليد كارمايو الى يو لبيدا غاتما هي الى سناك ماركا نو سوليد كسفينو كوانا ولا دي كدوي منيا عيد ان ايد كارايسو هاو مالينينا ان ولا ندقيو ان ولا نلاي بعد اورنجتين أنا أرتو أرن ما إنه إن ولنا دقي ولنا لاي لكن سوى الأشياء قلنا حبل واحد تاي كما أرتنا وحن أدري يعني مر والبا نيدو دوسناتو مر والبا أي تلك كتران يهدف هذا إن سوى لنا ولا الأشياء قلنا إن أنا هذا النهاي إن بالبانتي سوى لنا وحي بالبانتي كقادي كتمشيتو بقول كيبا بقول يا بروباغاندا لا يديك شيكين يا لولا بورا السرساري هي واخ بورا السرساري هي ملا افرتا كونه دبي وانا مرني ان ير وهدايا هوبا ما waxay ku hadhimeelan ariga ba ahayn oo og xaga kala siman inta aan halka waan ugu tageyna ogna waan u gaareyna meelo badan waan marayna ciidankeega xoogga dalkan waxa leenahay oranaga idin garab taagan habniiniba idin garab taagan aan kamaan waro bayda wasan intaan noo lamid naga nooshay waan idin garab taagnaana mid kali aan idin sheegayna mid kali aan idin sheegayna inaba wayo waxaan idin leenahay si khaas ah anigu idigu xabanaya in badan 15 sano oo ay aan ku soo dhashay gobolka anoo gobolka ku koray inta ku la kaaday wallahi 15 sano oo ay walaamiyana markuu dhii calankan xurriyad ku dhaxmareen la saxnaad mid baan idin ka codsanayaa inuu san mar dambe raayigaasi uu soo laaban Soomaalidi dambe aan lagu arag nugu kogooyo oo dhan aan lagu arag kul baan idin rajaynayaa in idin garab taaganahay insha Allah biin Allah kadib ummada Soomaaliyeed noo xalayay war si khaas ah reer soo loo taageero sabiixi Muuse waad mahadsan tahay dulbahaanto kala maqan baad midaysay hartii aan dadkaba iska aqoon oo isku yaqaanay inuu uusan isahayn xitaa ayaad walaalaysa horta taa hartii oo dhan baad tii daarood ba ku maad celinaya daarood oo dhan ba ku maad celinaya soomaali oo dhan ba ku maad celinaysa abaan la waan ka hayna anagoo reer soola anigu waxaan ahaa dadkii maalinkaad sool qabsanaysay soo kaciilkii soo kacayay baan aad madaxa kaga istaagtay aan helin dowladnimo aan helin xurriyad maalinkii oo bilaabanayay halgankii dhagax tuurkana qofki dhagax tuur ee ugu hor qaaday baan ahaa alxamdulillaah maanta waan aamin ilaahay gobolkaygii oo tabtaas raggaygii oo dulbahantaa oo hartiya oo daraawiisha oo esesiya oo garbahayga taagan muddo badan baa waxaan ku cataabay markaad madaxa nagaga taagnid war miyaan anto lahayn oo miyaanan dulbahantay saraxsan yeelay laakiin adaa maanta sababay Muuse wadaa sababay taana waan kaaga mahadnaqay anoo ah dadkii dhagaxa bilaabay maantana kaala dhaxadlayo shuhadadii aad ku laysay inamada yada yaryara aanan ka samrayn wallaahi oog baa laga hadlayaa oo wallaahi burca laga hadlayaa wallaahi balla waxaan nagu hadaanu nahay jawaahirta gobolka sool inaanu hargeysan nimaadno dhagixii aanu ka bilownay sool isagoo dhashika inaan hargeysa ku nimaadno insha allah waxaan sheegayaa mid waxaan leeyahay shacabka Soomaaliland shalay baa waxaad la guranaysaan lafo waxaad leeyahay waa nala xasuuqo sidan baa naloo galayo dad baad ku soo duusheen gobolkoodi baad ku haysataan wartan maxaa ka yaaltan anaa ku dhashay xuduntaydi baa taal kamana baxaya inta nafiga noolyaa wallahi wa billahi tallaah anoo naaga ku dhimanaya tan waxaan leeyahay adeer isku tashta oo hargeysada yaraad joogtaan ana layd ku joogtaan ha isku daraysana haana ka filina sool intay soo noqoto inay ka sii mid noqoto dad goon istaago afar milo isrusaday midna waxaan leeyahay shacabka qaatumo meel walba joogtaan gobolkii waa xor waa meel walba aad martid waa tagi karaysaan waad ku baashaalaysaan war shacabkii ha soo noqdeen wixii wax garada
ويحي عن عيال يوم ما تاهينه ويحي وحكار وحكار يا وحكار كان الدولة هذه يدد كاجي تحدي لدسه أيا ليا منا وحلا يا عيدا كهرتي منا وحلا يا عيدا كربانتة عيدا كهرتي عيدا كدارد ميل البيت شوكتان سومالي وينارتن وحيدي شيء سالينا هانا يسوهو يدي من نمضى الصوماليا وميشا كليا اللي قد دري اللي بعتن شر على كصوماليا السيدة وميشا كليا اللي قد دري هويو وهوية الساعة على كصوماليا الربعين عن كواس نولا هذا صوماليا ودهو تاسعنو شيئا يا نمضى يدق بروح ذا بدانا قرباها يقد صبان وحان لا يقوب الكيان لعلاين وحان لا يقوب الكوالي قيم من نمضى شرطوه وارتاح لغو هايو وحان لا يتيان لوك لتاقين intayno gaynayno ilaa qoy silkiisa guushiya midnimada iyo ilaa calankan kanaynu ka taageyno balana hadaynu noolaano insha Allah inta dhimatay waxaan leeyahay Allah idin naxariisto walaa idin hooyayo maanta kuwa maalinki la tooganayo waan taagnaa anigu tan uma hooyayo maanta waxaan guushan tan ka taaganahay ay anagu aan ku hoosnaalay anaguna waan u dhimanaynaa dabadood waan ka daba dhimanaynaa waxa meesha tuban oo dhan waxay meesha ku sugayaan waa shiid intii noolaato unba ku noolaanaysa xurimadan iyo midnimadan waxaan u sheegayaa qurbo joogtii u dhashay gobolka Sool waxaan leeyahay Sool way xorowday yaan barbagaanda laydiga sheekeyn yaan loola buuraha la sarsaaran yahay wax buura la saaran yahay malaha afarta koona dabi waa naga marnay in yar oo hadhaayo huubaaba waxay ku hadhay meelan arigaba ahayn oo og xaggaa kala siman inta aan halka waan ugu tagaynaa ogna waanu gaadhaynaa meel walbana waanu maraynaa ciidankeega xoogga dalkana waxaan leenahay oranaga idin garab taagan hablihiinniba idin garab taagan calanka baanu mar walba idin daba soconnaa intaanu nool la mid naga nooshahay waanu idin garab taagnaana.